haweeneyda u qaabilsan midowga Afrika dhanka haweenka Lady Wyonto maanta wareysi gaar ah ku siinaysay telefishinka Somali News xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay hambalyeeyay bogaadin u dirtay baarlamaanka Soomaaliya oo soo gabagabeeyay doorashada gudoonka baarlamaanka ee labadiisa ku xigeen oo la soo afmeeray waxayna tilmaamteen shaqo wanaagsan ay qabteen baarlamaanka Soomaaliya taasoo ay ka sugeen shacabka Soomaaliyeed isla markaana waxay carabka ku dhufatay in la gudigeli doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya si loo soo afmeero doorashooyinkii inta kale ee ka harsan On behalf of the African Union and the AMISOM here in Somalia and Mogadishu, we would like to congratulate the members of parliament, of the parliament of their people here at the parliament in Mogadishu for electing the speaker yesterday in a process that was competitive but very smooth and very well organized. And then today when you are electing the two deputies, the first deputy and the second deputy, we noticed that there was an interest. anigoo ku hadlaya afka howlgalka gaarka ah ee midowga Afrika waxaan aad ugu faraxsanahay sida dimuqraadiyadda leh ay u dhacday doorashadii shalay lagu doortay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo tan maanta ay ku guuleysteen labada guddoomiye ku xigeen waxaa inoo muuqata in Soomaaliya ay maanta cagta saartay waddadii horumarka iyo dimuqraadiyadda iyadoo ay xilligan Soomaaliya yeelatay baarlamaan u shaqeeya isuna doorta sida baarlamaanada caalamka oo kale waxaan hambalyeeyay bogaadin u direynaa guddoomiyaha baarlamaanka la doortay waxaan hambalyeeyay bogaadin u direynaa gudoonka baarlamaanka la doortay inagoo u rajeynayna in shacabkooda u hoggaamiyaan waddada horumarka iyo dimuqraadiyadda waxaana hadda baarlamaanka Soomaaliya dhawaan ay daarin doonaan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo labadiisa ku xigeen si ay u gudagalaan shaqooyinka kale oo harsan waxaana xilligaasi baarlamaanka Soomaaliya kulamada ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ay ku go'aamin doonaan waqtiga ay dhicayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya Abdirahmaan Maxamed Cabdi waa Bari Television ka Somali News Muqdisho